kulanti wacan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka warqeex TV qodobadan idin haynana waxa ugu waaweyn xiisad culus oo u dhaxaysa beesha Ciise iyo ciidamada maamulka Somaliland oo ka taagan deegaano markaasi u dhow degmada Saylac ee gobolka Awdal isla markaasina xaalad culus ayaa halkaasi laga soo warinaya oo ku aadan kadib markii ciidamada Somaliland maalmo ka hor ay halkaasi ka geysteen xasuuq markaasi ay u geysteen dad shacab ah maamulka Jubaland oo ka hadlay dagaal markaasi ka dhacay jasiiradda Kudha ee gobolka Jubbada Hoose isla markaana sheegay in maleeshiyaadkii ugu badnaa ay halkaasi ku qarijiyeen maamulka Goban State oo looga dhawaaqay deegaano markaasi ka tirsan gobolka Awdal isla markaana magaalada madax ay u tahay magaalada Saylac ee markaasi gobolka Awdal hadaba maxay tahay ujeedada ka dambaysa yaa sariixaya maamulka Goban State waxaan rabaa daawadii inaan ku soo gudbiyo sidoo kale waxaad maqli doontaa dawladda federaalka Soomaaliya oo qorsheynaysa isla markaana meel wanaagsan marsiinaysa dhismaha maamulka Awdal State oo looga dhawaaqay deegaano markaasi ka tirsan gobolka Awdal oo ay xarun u noqonayso magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal xilli markaasi haatan ay halkaasi ka taagan tahay xiisad u dhaxaysa beesha Samaroon iyo markaasi Somaliland balse koor daawada intaan guda galin xogaan dhameystiran waxaan ka dalbanayaa inaad channelkeena ku soo birto muuqaalkan si share gareyso aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu wehliya baraha kala duwan ee bulshada aynu ku bilowno xiisad culus oo u dhaxaysa ciidamada maamulka Somaliland iyo jamhadda beesha Ciise ayaa ka taagan deegaano markaasi ka tirsan gobolka Awdal xiisadan ayaa timid kadib markii dad shacab ah ay ciidamada maamulka Somaliland ku laayeen deegaanka Indho-Biroole oo markaasi hoostaga degmada Saylac ee gobolka Awdal waxayna ciidamada Somaliland halkaasi ku dileen dad badan oo ay beesha Ciise sheegeen in ay yihiin markaasi dad shacab ah oo aan waxba galabsan ciidamada Somaliland oo markaasi dadkaasi ay dileen kadib oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa waxay sheegeen in ay dadkaasi ahaayeen markaasi jamhad hubaysan oo dad shacab ah ku dishay deegaan u dhow markaasi degmada Saylac isla markaasina ciidamada Somaliland ay halkaasi ku dileen dadkani sidoo kale beesha Ciise oo markaasi muddooyinkii dambe abaabul halkaasi ka waday ayaa waxa ay sheegtay in ay Somaliland ay si gardarro ah markaasi dadkeeda u laayeen isla markaana waxa saacadihii u dambeeyay halkaasi gaaray ciidamo fara badan oo ka soo tallaabay xadka Itoobiya iyo markaasi Djibouti ay wadaagaan markaasi la wadaagaan gobolka Awdal iyagoona ku qulqulaya deegaanada ay isku hor fadhiyaan ciidamada maamulka Somaliland iyo jamhadda hubaysan ee beesha Ciise oo muddooyinkii dambaba dagaal kula jirtay markaasi beesha Samaroon dagaalka beelaha Samaroon iyo Ciise oo in muddo ah socday ayaa haatan waxa ku soo biiray ciidamada maamulka Somaliland waxaana haatan yeeshay waji cusub waxayna markani dagaalkii ay beesha Ciise kula jirtay beesha Gadabursi waxay u rogtay dhanka ciidamada Somaliland iyadoona haatan dagaalada kula jirta ciidamada Somaliland oo markaasi ka dagaalamaya deegaano markaasi ka tirsan gobolka Awdal oo u dhow degmada Saylac ee gobolka Awdal dhanka kalena maamulka markaasi lagu magac daray Goban State ayaa looga dhawaaqay deegaano markaasi ka tirsan gobolka Awdal isla markaana ay magaalada madax u noqonayso degmada Saylac ee gobolka Awdal mas'uuliyiin isugu jirta xildhibaano iyo markaasi odayaal dhaqan ayaa maamulkaasi ku dhawaaqay waxaana la sheegay in ay magaalada madax u noqonayso magaalada Saylac oo haatan ay ku muransan yihiin beelaha Ciise iyo Samaroon ay isku hayaan maamulkan lagu magac daray Goban State ayaa waxa markaasi iska leh ama oo hoostaga beesha Ciise iyadoona sheegtay in uu ka mid noqonayo maamulada dawladda federaalka Soomaaliya ay haatan qorsheynayso in maamulkaasi ay ku soo biiraan maamulada markaasi ka tirsan maamulada dawladda federaalka Soomaaliya
waxay sheegeen in ay Somaliland ka go'ayaan isla markaana aysan u dulqaadan doonin xasuuqa maamulka Somaliland ay ka geysanayaan deegaanadaasi kadib markii dad shacab ah ay halkaasi ku dileen waxayna sheegeen in ay xiisadani la xiriirto kadib markii Djibouti ay si cad u soo horjeesatay aqoonsiga Israel ay siiday Somaliland isla markaasina ay tahay argoosi waxa ay wadaan ciidamada maamulka Somaliland dhankeeda dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay qorsheynaysaa in ay maamul ka dhisto gobolka Awdal isla markaana magaalada madaxa ay u noqonayso magaalada markaasi Boorame ee xarunta gobolka Awdal iyadoona haatan beelaha Samaroon iyo markaasi Ciise ay isku hayaan deegaanadaasi lama oga sida ay dowladda federaalka Soomaaliya ay u wajihi doonto xaaladan culus oo halkaasi ka taagan isla markaana ay laba maamul uga hirgeli karto deegaanadaasi ama hal maamul oo ay ku midaysan yihiin beelaha markaasi Ciise iyo Samaroon oo haatan oo dagaal culus ka dhaxeeyo iyadoona arintu ay marba marka ka dambayso si adkaanayso dhanka kalena maamulka Jubbaland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dagaal culus oo ka dhacay deegaano markaasi ka tirsan gobolka Jubbada Hoose maamulka Jubbaland ayaa sheegay dagaalkii cuslaa ee ka dhacay jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose in markaasi lagu dilay maleeshiyaadkii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in ka badan 250 oo dhagar qabe ay sheegeen in ay ku dileen degmada markaasi jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose isla markaana waxa ay sidoo kale sheegeen in ay gacanta ku hayaan ilaa 13 ruux oo markaasi ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo qaba dhaawacyo kala duwan ayna ciidamada markaasi Jubbaland ay gacanta ku dhigeen dagaal culus ayaa labadii maalin u dambeysay waxa uu ka socday jasiiradda Kudhaa ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose iyadoona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee Danab iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ay iska kaashanayeen howlgalladaasi isla markaana waxa howlgalladaasi lagu dilay xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab isla markaana waxa la gubay gawaari badan oo ay leeyihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab kadib markii la duqeeyay dagaal toosan ah ay ku qaadeen ciidamadan iskaashanaya ee sida gaarka ah u tababaran waxayna markaasi dileen xubno aad u fara badan oo ka tirsan maleeshiyaadkan Al-Shabaab saraakiisha howlgalladan hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen in aysan howlgallada joojin doonin inta ay maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab ay ka saarayaan deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee ka tirsan gobolada markaasi dalka gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose iyagoona maalmihii u dambeeyay xoojiyay howlgallada culus ee ay ka wadaan deegaanadaasi haatan howlgallo culus ayaa ka socda deegaano markaasi ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo ay kamid tahay deegaanka Kudhaa oo ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya la wareegeen isla markaana waxa haatan ka socda howlgallo culus walow ay xaaladeedu degan tahay balse ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wali baacsanaya xubnaha harsan oo Al-Shabaab uga baxsaday deegaanadaasi hadaba daawaday ilaa iyo dhamaadka hadaad nala joogtay muuqaalkaasi share garay la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu helay baraha kala duwan ee bulshada qaybta hoose faaladana nagu reeb aragtidaada waa ku mahadsantahay la joogitaankaada